qiso oo abwaanka uu wata waay qiso fanaan ahaan iyo baasto ahaan kugu dhacday maysanay maya qiso aniga ugu dhacday maa qiso oo abwaanka ku dhacday waa tahay SS aadan jeclaan lahayn daawadayaashii dhegeystayaasha radio muqdishoba in aan la wadaagno barnaamijkana dib isugu soo laabno Hoya haku adekte Kuru taba ayo
amuskugu dirahade Mulhadu wa afar jiru oyadi wa haya Mulhadu wa afar jiru oyadi wa haya Abakuma ugahade Edakuma adari heshe Ulbekula hada ada Mulhadu wa afar jiru